قادمي ومانت وحي المركب من بري دويدو حكو صوحي تغي مركب كي يقوينا اي أبد إما دم حانكو لا بربرا أيا كو صوحي دا يوم حانكو لا كونتينر ردي وقوب الناس دي مركا الميسان كي دينا كور بوقعي سيرفس كي نهرنتي وكواناك سيني هاي سيرفس كي هوريد دي كده بربرا اي بحين شرطيو قولدان دي بي وولد وحويان سيحة مانيج من كور بيو قادين او إما كدسكو وحي كاقع ودان شبوت لفت هذا وي في القنطية ودور دي كدود مركي سمين با مامور كي كير باهي أي دسك قاري راهدان دسك أسي مقران الساعة أسي حقو قال سنارين تجبوتي وحي راهدان هاوشي باكو باداتي مركا مانيج منكي يكالير نسكي دكدو هودو سيدي واناك سنيدي أهان شلتي مركي هور مركي دكدن دارو لوكري ياي حقو ساريين إما كما ها أو وحوين هاوشي باكا كلبها دي مركا داد بدنو كستمر وصوان آد حبي وقاهين باجرة يل كيدي أرين تاسي لابدا دينعبا واسور تقل لكن waxaan isleeyahay sida ay qolada rajubta ay u leeyeen World Bank ama Nobelid gareeyay statistics-ka waxaan isleeyahay arintaasii wada true ma aha ee waxba karuna in uu hoos u dhac weyn ku yimaa ama management ha noqoto ama maxaan ku leeyahay miisaanka ka wacday ha noqotee arintaas sidee u sheegay Djibouti ku ma wada habaan anigu aaminsanahay Jibriilow tan kale ee dekadaba ee hadaan soo noqdo tartanka dekadaha ee imka ay rabtay inay garaac soo gasho arintan u maleyn maayo in aad daadsan tahay ama reer Puntland ay ku soo jeedaan in garaac ma gali karto tartankan in haday tahay in dekedda Muqdisho iyo haday tahay Tembelbere iyo tan Djibouti ee tartanka ay gali karaan ma gali karto garaac sababtoo ah garaac in wax weeyaan in number 1 ee imka hadii heshiiska MOU ugu dhaco saameyn buu ku yelanaya garaac lafteeda waayo Ethiopia iyo Somaliland heshiiska ay galaan de waxa ku jiraya in waxaan ku jiraa dekedda Ethiopianku wax kasto ay la soo dagayaan 700% 75% inuu dhinaca Somaliland soo maro oo xitaa dekedda Berbera saameyntii ay ku lahayd Ethiopia de uu halka ka baxo ama khadka kaba wado baxo ama muddo uu tintu yaris marka heshiiska la saxeexo een maxaan ku jiraa inay Djiboutiyanka ka soo wareegaan in marka Soomaaliyana diwaad ugtay halkii Soomaaliya isla gaareen Ethiopia iyo Soomaaliya waa tan dagaalka ka xigta in DP World ahantada in Ethiopia ay saxaxdo MOU Soomaaliland la saxaxdo marka taasi garaac saameyn baa ku yeelan saameynta kale de garaac maadaama aanay xamar ka madax bannaanay een maxaan ku jiraa heshiis iyaduna gaar ah lama gali karto maxaan ku jiraa Djibouti lama gali karto waxa kale oo iyaduna carqalad ku noqon karta in imaaraadku intay dhii la galaan oo ay for example garaacad ay qaataan inay haddana garaacad Buuseelis ka dhigaan maadaama iyaga laftooda ay MOU ga Ethiopia ay kula jiraan iyo Soomaaliland marka garaacad Chinese-keeda ay tartankan ka qayb gali karta anigu waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa Jibriil oo mid xadidan waxaana laba diblo u xiray inteeda badan garaacad oo aan dawladda xamar de ka madax bannaanay oo saameynta policy-ga xamar ama siyaasadda xamar taala saameyn weyn bay ku yeelanaysaa in activity-ga business activity-ga maxaan ku jiraa dekedaha Puntland sababtoo ah de wixii policy-ga dawladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeyso ayuu bay ku shaqeynaysaa hadii ay colaadsato wadanka de colaadaasa ay garaacad la qaadanaysa haday friendly noqotana wadankaas uu de friendly la noqonsa laakiin in saameyn weyn buu ku yeelanaya MOU-ga Soomaaliland hadii ay la saxaxato Ethiopia taas tan iskan garaacad ay lahaan lahayd hadii ay imika for example aanay Soomaaliya ka mid ahaateen oo ay u madax bannaan tahay policy-geeda iyo madax bannaanideeda inay heshiis la gasho they of course we ignore garan kare lahayd Soomaaliya iyo falsafadan oranaysa Soomaaliya inay MOU la dagaalamayso inay Ethiopia kala dagaalamayso marka waxay noqon lahayd garaacad mid in masiirkeeda de iyadu gusar iyo jaanguys oo marka heshiis ciday doontaba la gali karto laakiin imika waxa xaniba ay jiriiro maadaama oo ay ka madax bannaanay dawladda xamar arinta waxaan u arkaa carqalad I don't know inaad ku raacsantay in kale waa maasanta geopolitics wax badan baan kugu raacsanahay oo markii faalada caadiga laga hadlo wax badan baan kugu raacsanahay oo sababtu aan kugu raacsanahay waxay tahay horta waxa lagu tartamay waa suuqa Ethiopia Soomaaliya gudaheeda ma suuqa Ethiopia marka waxa ku tartamay waa Djibouti Berbera iyo garaacdu hadda ku soo biirtay saddexda dekadood marka yaa ugu fursad fiican wey waa Djibouti waddanka hadda shaqeynaysa oo hadda Ethiopianka suuqoodi haysta iyo
midda mustaqbalka dhow sanadahan rabta inay loo kala wareegto ama ku qabsato. Garaacdu waa ku sii xigtaa hadda iyadu waa looga horreeya labada dalkood baa kaga sii horreeya. Taa markaan kasoo tagno, garaacad waxaa xayiraya waa soo sheegtay wey sababtaa Itoobiya dan bay leedahay. Waxay rabtaa fursadeeda awooddeedaas dhaqaale ee lagu tartamayo dadkeeda iyo suuqa ay haysato inay iyaduna wax ku bedelato. Marka Somaliland oo kale hadda fursadaha ay hordhigtay Itoobiya waa ka qaalisan fursadaha ay u hayso dekedda Garaacad iyo tan Jabuuti. Sababtaa Jabuuti deked ma siinayso Itoobiya, dhul ma siinayso, laakiin waxay rabtaa wada shaqayn ganacsi sida hadda ka dhexaysaba. Laakiin Somaliland si ay u qabsato suuqa Itoobiya, siyaasiyan haddana uga faa'iidaysato, military ahaanna taageero uga hesho, waxay rabtaa dhulkeeda qayb ka mid a inay Somaliland inay Itoobiya ugu deeqo. Marka cid kula tartami kartaa qancinta Itoobiya maba jirtaba, oo taas waa kugu raacsanhayo markay noqoto loolanka dhabta ah. Hadduu hirgalo MOU oo rasmi isku bedelo, Somaliland baa ku guuleysanaysa hanashada Itoobiya, sababtaa dhul bay iyada ugu deeqaysaa. Xataa haddii dekad hadda laga dhisay lagu haya, dekaddaas ma noqon doonto mid Somaliland leedahay? Ee waxay noqonaysaa dekad ku taalla dhulka Somaliland laakiin Itoobiya leedahay. Somaliland marka heshiis baa jiri doona kolba ganacsi oo Somaliland ay uga faa'iidi doonto dekaddaas. Laakiin Itoobiya 80% kharashkii ay ka heli jirtay Jabuuti uga bixi jiray baa ka yaraanaya. Waxaa dhici karta haddii 1 bilyan ay ku bixin jirtay sanadkii alaabta uga soo degtay Jabuuti, in ay 300 milyan ama 400 milyan wax lamid ah ay ku bixiso Somaliland ay uga baxdo. Halkaana faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka waa dhul ku bedelasho siyaasadeed wey. Siyaasad baa wax lagu bedelanayaa dhul, siyaasad baa wax lagu bedelanayaa dhaqaale, dhul baa wax lagu bedelanayaa dhaqaale, dhul baa wax lagu bedelanayaa taageero military. Hadda marka cid dhul ku deeqi kartaana ma jirto, Jabuutina kuma deeqayso, Soomaaliyana kuma deeqayso. Mid kalena waa kugu raacsan oo waxay tahay siyaasadda Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed bay Puntland qayb ka tahay iyo jamhuuriyadda federaaliga ah. Waxay ku jaan go'an tahay mar walba siyaasadda Soomaaliya ay leedahay marka wax gaar iyadu ma yeelan karto. Laakiin waxa ay Garaacad hadda raadinayso maba ahanba inay suuqa weyn oo laysku haysto hadda ka qayb gasho. Waxay hadda raadinaysaa waa inay hesho waddadan dhismaheeda kastamkan Tuurdibi. Ugu yaraan marka haddii Garaacad intay waddadan u dhisanto kastamka Tuurdibina loo furo si rasmiya, waxa ku filan ayada goboladan Suke iyo gudaha Soomaaliya. Intaas ayadaba horta ka badanba oo meel fiican soo gaarsiinaya. Laakiin suuqa weyn ee Itoobiya waxaa isku haysanaya rasmiga ah waa dekedda Berbera iyo tan Jabuuti. Haddii lagu haya meesha soo gasho heshiiskan fulan, cid kula tartamaysa ma jirto. Lagu haya Itoobiya dekad bay heshay iyadu leedahay, marka baahida dekadu waaba dhammaatay. Laakiin mar walba su'aal baan ku weydiinayaa, waxaan galabta maqlayaa inaad maqashanayeen kala mooyi, waad maqlaysay dee Cumar Gelle wixii uu ku hadlay, waad maqlaysay siduu u caraysnaa, waad arkaysay. Waxaa kaloo jirtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle inuu waraaq dhambaala oo aada u kulul u diray maxaan ku dhaha Aabi Axmed oo weliba gacanta laga dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu gacanta ka dhiibay, loo aamini waayey maxaan ku dhaha boos iyo xitaa safiirka Itoobiya Jabuuti uu fadhiya Itoobiya in lagu aamini kari waayo gacanta laga dhiibay waraaqdaasi. Waxay xambaarsanay dhambaal culus oo ku saabsan MOU-gan annagu isleenahay eyeelkeeda. Sidaad u aragtaa sheekadan la leeyahay oo iminka spacka laka furan yahay ee Asad Diyana oo ahaa nin maxaan ku dhahaa jenaraala ciidanka Puntland iyo nin la yidhaahdo Saadiq John oo aynu ognahay inuu madaxtooya uu ku jiro maxaan ku dhahdaa Jabuuti, isaga laftiisa looga faa'iidaysanayo labada dhinac,